حفلتان رنتي وحاشي حليوان محمد عبد الكافي وحفلت هامبليو يدعو ان كلو ولاغينو ولاشين حليوان سعديو ياسين اما سعديو صلاح حاج سبتر ومغحي بدنتاه حليوانادو waxaan leenahay hambaliyo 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 waxaan leenahay insha Allah xilka Allah kugu astro dadkii la doortay kal hore 2016kii oo xilibanada Puntland laga doortay waxay soo mareen tijaabo adag oo 4 sano iyo bar ama 5 sano oo aad iyo aad u adag oo sharci ku tumasho iyo caburin iyo xaalado adag oo dadku kala soocmeen ayaa la soo maray damcan Sacadiya waxay ku jirtay dadkii farakutiriska ahaa oo qadiyada bilowgii ilaa dhammaadkiisa isku mid ugu taagnaa sidaas darteed waxay mutaysatay in kursiga lagu soo xuliyo anaguna waa ku garab taagannahay waana ugu hambalyeynaynaa waxaan kale oo runtii keligeed ma ahayn xildhibaano badan oo soo dagaalamay soo halgamay oo sharciga difaacay oo qaranimada difaacay oo aan kursi helin baa jira ayagana waxaan leeyahay calafka unbaa sidaasa berrina waa soo noqon doontaan 4 sano ama 5 sano wax badan ma aha ilaa idankii wixii aad waddanka u gasheen oo wanaag ahaa taariikhdeedu kugu jiraan waxaan rabaa marka sidii halkan laga sheegay hadalku ma badna si gaar ah inaan u soo dhaweeyo oo ugu hambaa oo maartay u bogaadiyo oo aan ugu mahadceliyo saaxiibada xildhibaanada ah ee inooga yimid Jubbaland ayadoo ujeedadu ay ahayd inay xildhibaanada bartaan inay Puntland xaaladda adag ay maraysaa kala qayb qaataan iyo si gaar ah inay goobjoog ka noqdaan guusha xildhibaan Sacdiyo xildhibaanadaas oo ay ka mid yihiin xildhibaan Xasan Firimbi xildhibaan Geelle xildhibaan Cumar iyo xildhibaan Mawliid dhammaantood waa u mahadcelinaynaa waxaan sidoo kale rabaa inaan u bogaadiyo oo u hambalyeeyo xildhibaanadii kale oo maanta la doortay dhammaantood si gaar ah hoolka waxaa u fadhiya oo aan iyagana hambalyada la wadaagaynaa guddoomiyaheennii soo halgamay guddoomiye sanyare waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa saaxiibkay Cismaan Cali Xoosh magacii kale ma sheegi doono oo yaraantii aan isku naqaanay Cismaan waxaan ahayn classmates nin hawlkar oo dhalinyaraha akhyaara adigana saaxiib waxaan leeyahay hambalyo waa ducay hambalyo hadalkaygu waxa ahaa furid aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank